mas-uuliyiinta dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa maanta xafiiskooda kulan kula qaatay guddoomiyaasha degmooyinka kala duwan ee ka kooban tahay caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale taliya qaybeedyada saldhigyada kala duwan ee ku yaal caasimadda. Kulankan uu ka qabsamay xarunta dowladda hoose magaalada Hargeysa waxa uu ugu horreyn ka hadlay mayor goheenka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale xogayaha guud ee dowladda hoose ee Hargeysa, kuwaasi oo faahfaahiyay kulankani iyo nuxurka qodobada kasoo baxay ay la qaateen guddoomiyeyaasha iyo sidoo kale taliya qaybeedyada kala duwan ee saldhigyada ku yaala magaalada Hargeysa. Guddoomiyeyaasha nabadgelyada iyo guddoomiyeyaasha dowladda hoose, hadal intaa la yidhi oo dhan weeyaan, dhammaan hadal aanaan hadhay looma hadlay, maxaa dhiman unbaa loo hadlaa. Anigu saddex qodob unbaan iminka u kacay iyadoo meyrka caasimadu fadhiyo. Alxamdulillah, alxamdulillah, alxamdulillah. Maanta haddii uu inoo qabsoomay shirkani, maanta saddex qodob unbaa shirkeenna aniga iga baxay. Mid waxaan leeyahay ciidanka booliiska, midna waxaan leeyahay ciidanka immigrationka, midna waxaan leeyahay mas-uuliyiinta dowladda hoose, mid waxaan leeyahay ciidanka immigrationka. Waxa ay dowladda hoose idigu soo dhaweysay inay idi siiso dhammaan sideedda degmo xarumo idiga siiso, xarumaha oo aad ka kontrooli doontaan dhammaan istaamada laga baxo ee ay dowladda hoose dadku ay ka baxaan magaalooyinka iskaga gudbaya, hudheelada la kiraysto, iyo waxa la yidhaahdo dhalashooyinka oo dowladda hoose samayso, kabacdina baasaboor ahaan warqadda dhalashada lala taga xafiiska immigrationka. Qodob labaad, waynu guddoonsanayo taliyaasha saldhigyada iyo guddoomiyaasha degmooyinku inay wiigii hal mar iyaguna ay sarkaan iyo guddiyada nabadgelyooyinku, kaasina waynu guddoon. Waa qodob labaad. Qodob saddexaadna annagaa ballan qaadnay, waxaanu ballan qaadnay guryihii asilokal ahaan ama dowlad hoose ahaan in gacmihiinu guddiyada nabadgelyadu waa gacmihiina, waa gacmaha biliiska. Haddaanay nabadgelya jirinna waxba ma jirayaan. Rasuulku wuxuu yidhi allahuba bilamni waliimaan, eeg iimaanka wuxuu ka horreysiyay amniga. Marka amnigu heerkaasuu taagan yahay, markaa nabadgelyadu waa adhaxda aynu ku taaganay. Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka degmooyinka caasimada iyo sidoo kale qaar ka mid ah taliya qaybeedyada dhinaca amniga ciidanka booliiska ee magaalada Hargeysa. Haddii aanu nahay anagu degmada 20 mey, taliyaha saldhigga iyagu waa xariir ninkaa la yidhaahdo xariir taliya xariir waa nin aad iyo aad iyo aad noola firfircoon. Wixii waree aan u keeno ee guddiyada nabadgelyadu u keento se bishiiba mar haddii aan ruud gure la raacina telesmooga markaa waxaa leeyahy horta saawayru si adkaanayna weliba aynu deysuibaad firun maaha eed in la wada shaqeeyo, telefoonada la kala qaato, saacad saacad loo wada socdo weeye. Marka wax badanna waa inay idinka caawinayaan. Marka nabadgelyada uga baahataanna dee way idinla shaqeynayaanoo dee waa ciidan tababaran oo waxa weeyaan waad hawlgelin kartaan, dembiila way idinla soo qaban karaan, meesha xashiishada idinkala hawlgelayaan, meesha khamriga lagu iibinayo, waxaasoo dhan. Ugu dambeyn mayorka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Aydiid oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in kulankani ujeedadiisu tahay isxog wareysi xaaladda guud ee caasimadda iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa wadashaqeynta u dhaxaysa mas-uuliyiinta dowladda hoose Hargeysa iyo mas-uuliyiinta degmooyinka iyo laamaha ammaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxa weyn isxog wareysigaa la sameeyo xaalad kastoo magaalada ka jirta, qeybaheedii kala duwanaa ay mas-uuliyaddu saarnaayeen, iyadoo intay naga dhimanay hadday noqoto wasaaradaha faracyadoodana shirarka dambe insha allahu tacaala aynu ku soo dari doono si aynu hawsheen oo dhani hal meel noogu wada dhammaato. Waxaan aada uga mahadnaqayaa ciidanka biliiska shaqada adag ee ay u hayaan iyo immigrationkuba aynu ummaddan oon leeyahay aada baan idinku bogaadinayaa. Run ahaantii qodobadii halkan lasoo gudbiyey waa qodobada aynu shirkeena dambe kaga hadli doono marka idinkuna soo daristaan. Ay ka mid tahay xaaladda gaarka de hoos iskaga waraysanay iyo xaaladihii kale qodobadan ku jirayba. Run ahaantii kulankeena saa la sheegayna wuxuu noqon doonaa in muxuu ahaayey bishiiba hal mar aynu ka dhiganno. Waxaa kaloo aynu samayn doonaa guddoomiyeyaasheeda waxaanu bilownay inaanu ka dhigno habeenkiiba inuu nin joogo oo habeen walba bilayska la soo xidhiiri doono qaybta ciidda heeganka si hawsha loo wada socdo. Halkaana guddiyada nabadgelyada iyo dhammaantood ay usoo sheegi doonaan wixii jira si habeen kastabana uu heegan ahaado muxuu ahaa guddoomiye degmo cidda inta kalena ay dee kaabis u noqoto.
عبد الرحمن عرب داود كالسن تي في هرقيسة.